annaga waxaan rabnaa gabadha masaakiinta ee ariga baadiyaha ku raacanaysa inay dowladnimada gaarto inay caruurteeda iskuul u hesho inay caafimaad ayada hesho waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo intii aan joogay aniga especially iyo teeramkii hore iyo kamba wax sharciya oo maamul goboleed lagu duraayo ama ka soo horjeedo ama xaqiisa lagu doodsiinayo horta meesha laba marsiin xaqiiqatan bilcagsi sharci kasta oo la keeno maamulka aqalka sarena way og yihiin koobigiisa baarlamaanada oo xiriirka aan la leenahay oo maamul goboleedada loo diraa waxaa la yidhaahdaa commentigiina ku soo darsada guddi kasta oo la samaynayo oo sharci ku jirana waa la federaaleeyaa meeshaana lagu federaaleeyaa oo maamul goboleedana xubnahooda la siiyaa civil society-ga hadday soo galayaan waa la siiyaa federaalkan xubnahooday qaataan horta taas ogaada akhyaaray tiimkiina cusub annaga marka mas-uuliyadda weyn una saaran waxay tahay waa sax maamul goboleeda qof kasta matalaa degmaa la matalaa dowladda federaal waxa looga dhigayna waa in shacabka loogu hiiliyaa oo saddexda heer ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay oo federaalkii iyo maamul goboleedkii iyo dowladihii hoose annaga waxaan rabnaa gabadha masaakiinta ee ariga baadiyaha ku raacanaysa inay dowladnimada gaarto inay caruurteeda iskuul u hesho inay caafimaad ayada hesho waxa aan u shaqaynayna u taagannahay horta mas-uuliyadda naga saaranta waa intaas wixii siyaasad ku saabsan oo wax kale lagu kala kacsanayo goonideed waaye laakiin asalka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dowladnimada si ay u wanaagsanaa lahayd si loo kala dambeyn lahay federaalka doorkiisa u qaadan lahay maamul goboleedka doorkiisa u qaadan lahay dowladaha hoos horta doolkooda ay u qaadan lahaayeen soo abti cabdiqayb diid sheega brojectyaha jira deegaanadaa la geeyaa brojectyadaas ninaa mas-uul ka ah maamul goboleedkaasoo madaxweyne ka yahay meeshoo doono u geeyaa degmooyinka qaar waa qadsan yihiin cadaalad kama jirto ayada ruuxeeda in ilgooni lagu fiiriyaa la rabaa oo aan lasaga aamusin aniga hadda dowlad goboleedka galmudugaa matalaa degmooyin ay ka mid tahay ceeldheeran matalaa wax oo servisa oo dowladda ay gaarsiiyaan dowlad goboleeda ma jiraan caqabado badanay qabaan way noo soo gudbiyaan dadka deegaanka ah way badan yihiin caqabadaha dalkan ka jiro laakiin waxyaabo badan oo jira awgood ay ka mid tahay tabardarida dowladnimada soomaaliyeed oo maalinba heer ku soo hoyanaysay unba ayadana sabab u ah qaybo badan oo ka mid a annaga marka ka senator ahaan aqalka sare maamul goboleedaan matalnaa qodobka 61aadaa sheegaayo laakiin maxaan ku matalnaa siyaasadda iyo labadii ishaysata inaan mid u hiilano mid kale la safano kuma matalno maslaxadaan ku matalnaa iyo caqabad inaana loo geysan cid ogolna ma jirto maamul goboleed soomaaliyeed oo waddankan ku yaallo in maaragtaay caqabad loo geysto mana ogolaan karno waxaan u dhaaranay oo kitaabka u marnay waa ummadda soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda ee carqaladeeda ma ahan horta annaga marka waxaa nagala rabaa ajendaa horta intaan waxa nagala rabaa aan u gudbin waxay u baahan tahay in la ogaado ay senatarada ogaadaan shacabka soomaaliyeedna ogaadaan waxay tahay dastuurka qabyada oon aan haysanno ayaa waxoo dhan madaxa isku geliye doorka maamul goboleedka ma caddo doorka federaalkii kuma caddo doorka maaragtaaye senatarada ma caddo wixii oo dhan waa mixed labada aqal waa isku mixed garaysan yihiin marka annaga waxaa nagala rabaa dooda ah aqalkan awoodihiisa iyo maamul goboleedyada awoodahooda iyo maaragtaaye dowladda federaalka awooddeeda dastuurka waa furan yahay afar cutubaa laga shaqeeyey cutubyada ugu muhiimsanaayo kale way soo socdaan hadda inaan u diyaar garowno oo aan kala saarno oo wax kasta la kala caddeeyo oo awoodaha la kala caddeeyo oo qof kasta oo mas-uula oo xuduud yeesho hadda mas-uuliyiinta soomaaliyeed oo dhan cid xuduudle ma laha qof kasta intersigeeday ka shaqeysaa macquulna ma aha annaga marka mas-uuliyadda ummaddaan naga saarana waxay tahay dastuurkaas in xoogga aan saarno baarlamaanka federaalka la dhex keenayay maanta dooda inta ka furan dastuurkaa looga baahan yahay horta inay ka dhex furanto ayagaa la rabaa dastuurkaas waa dastuurkii ay ummaddan ku heshiisay oo ka dhexeeya isagaa la rabaa marka inuu cid dad kasta uu hago isagaa la rabaa mas-uuliyiinta inuu hago isagaa la rabaa wax xun inuu reebo isagaa laga rabaa ma ahan inay shakhsiyaad inta mikrofoon qaataan ay dhahaan hebel waa xun yahay hebelna waa fiican yahay marka aniga taladan qabaa waxay tahay shuruucaha aqalkan la keenaayo inaan waajibaadkeena ka gudanno mas-uuliyadda naga saarneed oo aan mataleyno isteedyada ah oo ummadda soomaaliyeed si guud u ah inaan ka fiirino oon maslaxa caamka aan ku shaqeyna niman yahow iyo gabdhayahow maslaxada caamka marka laga shaqeeya horta midda qaaskaa toosaysa ogaada
مدى لبعضنا بحيطة هاي دواد الدستور كفرمي دونتو أقل كسر آذي مهم أغطاه ومد الصومالي آذي مهم أغطاه توسين معي المنفق يعني سنقضاء أوه سوري سوري قبلها شرفت لواقح ماهي واقع أبلا جايس سنة ترادة قبلها شرفت لي سوري مركا وحان قبعا أنك ودن كان ميش أو أولي من آيو وولي توا دستور كاس aan saddex daheer ee dowladeed aan leenahay oo federaalka ka turjumeeyso aan mas'uuliyad u kala xadidno oo xuduud u kala sameeyno aad u mahadsantiin